الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalayaal ku soo dhowaada mu'tamarkii sagaalaad oo idiin soo qabanqaabiyeen markiska Tawfiiq Islamic Center. maanta waa maalintii ugu dambeysay afaraad, muxaadaradanina waa tii labaad. ciwaankeeduna waxaa weeyaan jalsa maca almuqtarib. waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheena sheekh maxamed idriis. falyatafadal mashkuuran maajuuran biidnina. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى حنكبر إياه كلن كان ينكدق وكلن بركيسا. ألنا سبحانه وتعالى نحارستي سو كسو دجيه. وعن إلهي سبحانه وتعالى كبر إياه إنه عربك قلبي وكسو وكلمة حقه. ألنا سبحانه وتعالى قلبنا إيو دقيهنا وأفره nagala dhigo kuwa hadalka dhageysta kiisa wanaagsanna raaca. alladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. kelimada walaalayaal mawduucan uu ku saabsan yahay waxa weeye sidaad maqasheen qurba jooga iyo in lala fariisto ama wax laga yiraahdo jalsa ama nasaaix. waxay wadaadahu ku magacaabeen jalsa maca almuqtarib, fadhi lala fariisto qofka qurba jooga ama hadal ama wada hadal. marka waxaan rajaynayaa mawduuceena inay xiriir weyn la leedahay shirka oo ah dadka muslimiinta iyo siday ugu nool yihiin dalalka qurbaha iyo dhibaatooyinkooda, mushkilaadkooda, arrimaha khuseeya sida looga gudbi karo. sideedaba qurbuhu waxa weeye nooc ay ku jirto arrin adag oo ciqaab oo kale taa. dadka marka dhulkooda laga saaro oo ay ka baxaan ama ay ku khasbanaadaan inay dhulkooda ka baxaan waa arrin dhib ah weeye. qofku meeshuu ku dhashay uu ku noolaa, noloshiisa ahayd, qaraabadiisii joogtay, saldhigiisa ahaa, inuu ka salkaco oo ka hijroodo, ka qurbo kaco waa arrin adag oo nafta ku adag. walidaalika ayay hijradu waxay ahayd arrin adag oo culus oo janno la isku siinayo qofku inuu dhulkiisii ka soo hijroodo dhulkii muslimiinta yimaado, hantidiisii iyo dadkii iyo qaraabadii iyo wixii dhan uu ka soo kaco. sideedana qur'aanka kariimka ah haddaynu eegno dadka dhulkooda laga bixiyo waa arrin ciqaab cuquubo ah oo dhib badan. ilaahay subxaanahu wa tacaala reer bani israa'iil markuu amray wuxuu yidhi waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum
ولا تخرجون أنفسكم من دياركم هنا يسدلنا وديقنا هدادنا دولكيننا هايسكسارننا كدبنا أرميه بيسميا وإلهي سبحانه وتعالى كعنانت كعيبي وإن قاركين دولكودي كساريسان قاركود ندليسان أيها الله سبحانه وتعالى كعيبي ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان لنبيات لبعض كقصار إنسان الله سبحانه وتعالى وحليه ولو أننا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم دل أمر لها سدلا أما دولكي نكبحا كي يرمويان ميين يلي لهين دولكو مركا وقفكو جعليها دولكي سا وكل شيء وكنا ولاضي كتربيو بي إلهي سبحانه وتعالى كو إرساقي وجعليه وماشي كسر دعي ولذلك يا الله يا هذا مسقط رأسه على تعدى قفك مضي اسمه كسر دعي كي هو يديس أيضا شيء ماشي يقول الرسول دولك كتابطيه يعني وي ماشي الصبح كل هذا قلبي جيسا ينولشيسا سيجاره بيسامين أقول هذا مركا قربها أساس ورته ودي بدنية هاي محاكانا أذكر إن دولكودي كبحان أسباب تكو أنه كهذا النوع عقوبتها سواحي كتي مادا dadka dhulkoodii in laga bixiyo oo laga saaro xoog inay uga baxaan ama dan uga baxaan ayay qurbaha aaditaankiisu waa labo غربة قصرية وغربة اختيارية غربة قفكو خصب كل نقطة مرة من إنه قربة آدو مرة من إنه دولالك لقلو لكن دنباكو كلفتي خصب بكوين دولكي سيبا لقى صاري أما وكبحي وجوي كريواي أما أمان لآن أما نبت قليا لآن أما نلل لآن أما ضدك لا كساري وقصرية وخصب لازم دولكي سيلقى يسوي بركي وخصبنا هذا مركز دولك لا توي غربة إنه كنولا من نوع اختياري أو دورش أو سجع دولكي سيو نبضة أيو سو كسب بحي أو غربها دورتي مركز أسبابها وجوه وين وحوي كهو إن إلهي سبحانه وتعالى أو دولك الله جبركعه إن عقوبة أي كتب معه ضدكاس أو وحكينا إلهي سبحانه وتعالى شرع جيساء أو أي كتجان شرع إلهي سبحانه وتعالى أو أي كتجان الإعراض عن الله تاسنا وحكوش إلهي سبحانه وتعالى أمضيه هراء دولكوضا لقبركعيي لكالقيبيي الدونك اللوك لدادي إن السبب أهيد إني كجيستين شرعي إلهي دينتي إلهي وحكم ذا قوم سبا مركو إلهي سبحانه وتعالى كهديي وحيري الله سبحانه وتعالى لقد كان لسبأ في مسكنهم ديغان كودي آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا هيك جيستين ويديستين وحال يردول كان إلهي دجيي قروح ضبضان جنوين كأهي رزاق ضبضان عنا رزق إلهي ترتيب هي نبتقل يكوعنا إلهينا سبحانه وتعالى كعابدا أو أقوم هاد عليه ويديدين والله قاضي مركب رزقنا والله قاضي هي نعمدي نبتقل يدينا والله قاضي
كدبنا إلهي سبحانه وتعالى أدونك ودنب قبل وكلا طوري سير الله سبحانه وتعالى فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور waxaan ka dhignay dadku waxay ku sheekaystaan oo tusaale u soo qaataan baan ka dhignay weelin dadkii nicmada u deganaa waxa laga dhigay dadku waxay tusaale u soo qaataan faj'alnaahum ahaditha dadku ku sheekaystaan wamazzaqnaahum kull mumazzaq had muda ayadaas ummado badan inay taabanayso oo ay u egtahay xataa inaga inay ina taabanayso Soomaali ahaan ahadiith baynu noqonay dadku waxay ku sheekaystaan wala walba waxa la oranayaa sidii Soomaali oo kaleeto as-sawmala bi arabtu bixiyeen wala Soomaaliyeynaya Yemen sida Soomaaliya Libiya sida Soomaaliya rabtayna Iraq sida Soomaaliya rabtayna سوريا سيدا الصوماليا ربطينا نقطة مقولوا باللي وكفلا وحديث وحي نقولين ضدكو وحي كتو صالقاتان وحي كشاكيستان ومزقناهم كل ممزق وانا قبل بانوكو ينيبوا لي إلهي سبحانه نما قاسوا آية نما كايمن الدون كمير آني تقن مجرتالي تاريخ دهور وذوقته إلى أفريقيا كدعان أوروبا كدعان حدود هذا مهل والبه بالغة توري بقايا قودي لنع والبيقاري وحكالو كان سببها نعمة أولوغو كفريو نعمة أولوغو كفريو شرعي إلهي لغا جيستو قودهان هدنا لكن نعموين كإلهي سيه لبا نعمان أقوين لبا نعم الدون كان كوركيسا dadka noloshiisu laba arrin bay ku taagan tahay Ilaahi subhanahu wa ta'ala quraanku ku tilmaamay ummad kasta ha noqoto gaal iyo muslim labadaas bay nolosha bani aadamka ku dhisan tahay midda koowaad waa nabadgeliyo midda labaadna waa nolosha سير الله سبحانه وتعالى وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان وحويه إلهي وحطو صالو ينقص وقاضي أمد إلهي سبحانه وتعالى ميل دقن قرية دقن أو هيستن بتقليو أو مطمئن أهو دقن وحصلون مينانك waxaa qofkii aanu biqihayn oo cabsanayno walwal ku jirin iyo walbahaar aanu ku jirin xagee baad mari doontaa jidka hadaad marto ama wax lagu yeelaya aanay ku jirin mutma'in wa qalbigiisu waa degan yahay nabadgeliyuna ku jira aaminatan mutma'inna رزقيسينا سهلا بكويها يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله نعمة أسبيكو كفر ضي ويدي دي ويعني ويدي نلوشينا ترتيب نبتقلينا ويهين ويدي إلهي ويقول شكر ويدي محالة سمي فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون لبدي وحلقوا بدلي لبا بدل كودا هو كسهر جيده ماشي نبتقليدا هي الدقنانتي حصلوني ذا وحلقوا بدلي خوف عبسي بلو marka waxaan garanaynaa arrinkan inuu keeno Ilaahi subhanahu wa ta'ala bakeeni cabsida iyo nabadgeliyada labada isaga bixiya nicmadan iyo gaajadana Ilaahi subhanahu wa ta'ala maamulkiisa ku iimaanaysa iyo qadartiisa فأذاقها الله لباس الجوع جاجو ومحيثة أول يأتيها رزقها رغدا من كل مكان حالة دي بقى اسبدش وإسلام ماشي وإسلام قوبتي الرزق السهل كأهل لقاه إليه وستر تيوح لو عنيه أيا واحد لعنه لقلايه جاجا الله قل انت الله بو عبسنا إلهي سبحانه وتعالى وأقول بسي
cabsida marka lagu labiso way kula seexan oo way kula hargeli oo way kula joogtaa meel kasta oo aad gasho way kula seexanaysaa sina kaagama maqnaa saas way labiska lagu geliyay gurigaagii haddaad joogto jidka haddaad marayso meel kale haddaa aado bannaanka ah way kula socotaa cabsidii waa ku labisan tahay waa cuquubo marka arrinkaasna wuu keenaa dulmigu waa keenaa dulmigu cuquubuu keenaa dadkuna markaa dhulkoodii inay ka kala qaxaan oo ka kala cararaan waxaa kaloo keenta macaasida badan ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا رزقي إلا وايو بكينيسا نبتقليدي إلا وايو يدقنانتي بكينيسا العرارو قلقوا دينو أبار نقضو تصحر نقضو بكينيسا سيدان شاكنا يوحا كينا qofku inuu luqmatul aysh raadiyo oo isagu taas waa mid ikhtiyaariga soo dhulkiisa jooga mana badna mid badan oo aadka u badan ma aha mid aadka u faraha badan ee dibka badan ma aha markaan u nimaadno marka qofkeen dadkeena qurbaha jooga oo aynu bal sheekaysano nolosheena sidaas ah dhulkeenni waa ka soo barakacnay asbaabaha inay soo barakiciyayna intan iyo in la mido waaye kama marna intan ilaahay sharcigiisii laga jeestay nicmadii lagu kufriyay la haystay dulmi uu dhacay dadka dhexdooda macaasi ay badatay cadaaladii la waayay oo dulmi ay noqotay oo dadkii wax qaybsan waayeen waxoodii ku filnaa waayeen oo waxay dadku ay lahaayeen qof kale oo cunayo ilan dulmi baa dhacay cadaalad darrona way dhacday marka waxa soo dhammi waxay keeneen dhulkii in laga barakaco oo aynu sameey weyna asbaabahaas inagu way isla ognahay hadaynu nahay hadda Soomaali qurba joog ah intan inay sabab u tahay iyo in la midahay waynu ognahay xaqiiqa ahaan maxaa dhacay dhulkeenu dhul ahaan waa dhul inagu filan waa dhul ahaan waa dhul ina qaadi kara dhul ahaan waa dhul nicmo ah oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala jamii'u ni'am oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu dhigay nicmooyinka Ilaahay sheegay oo dhan uu dhigay mood iyo nool mid nool iyo mid yaani dhulka taalba Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nasiiyay nicmooyinkaas oo dhan marka haddana qurbaynu ka joognaa waa ka qatannahay waana ka soo tagnay arrinkaasu marka ta'ammul uu baahaya inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun fikir bay u baahantahay iska orod maaha aayaadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu u keenaa in lagu fikiro oo lagu cibro qaato laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun marka qisaska iyo waxa dhacaya iyo ahdaasta dhacaysa cibra ugu sugan dadka ahlu aqliga ah ee aqligooda isticmaala قربي هذه الأيام مشاكل باجرة مشاكل ووين بقربها ينوها است أو أينو وحبضا لقب سنكري لعنة هاي سبب درادد أينو وحبضا لقب سنكري لعنة لكن أنت أين أنت أوجد بين بل قفك مغترب كأه محين وبهنا إنه نكوّل هذا النهرت هذين ولا هذا لأنه هذا waxaan u baahanay inaan ka wada hadalno ugu muhiimsan qofkan qurba jooga ah iyo diintiisii horta inaan ka hadlo see qurbaan u soo qaxaye diinteydii igu dhowrantaa labo qofka qurba jooga ah iyo usradiisii waa waxa ku soo xiga oo labadu mas'uulka ka yahay qurbaan u soo qaxaye seen ka yeela seen u dhowraa ilmahaygii iyo xaaskaygii iyo dadkan mas'uulka ka ahaa oo Ilaahay mas'uulka uu iiga dhigay gaar ahaan ragga mas'uuliyadu ku dhacayso yaa ayyuhalladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran buu yiri Ilaahay subhanahu wa ta'ala
naar naftiina iyo ehelkiina ka badbaadiya seen marka u badbaadiya waa su'aasha koowaad oo aynu isweydiinayno haddaynu wada fadhino dadkii qurbaha joogay inaynu nahay markii qurbaha la yiri damba inaga dhaxaysa inna kalama dhaxayso dadkii aan qurbaha gelin dantaasu inna kalama dhaxayso hadalka u fiirso danta hadda aynu ka hadlayno reer Soomaaliya nalama wadaagaan shaqo male tan annagana khusaysa annagum baa ka wada hadli karna dibkeeda annaga og annaga nool annaga ku jirna ninka dhulkiisii jooga oo degan ama waxa ku helay wax ku waay qurbo kuma jiro marka tan waa mid annagana khusaysa waan cid kale shaqo ku lahayn waxa ku soo xigaya xaggan macaashkaygii amalkaygii dhaqaalahaygii sideen wax ka yeelaa qofkii qurbaha waxa ku soo xigaysa waxbarashadaydii iyo aqoon kororsigaygii aniga ilmahaygii sidee noqonaysa qurbaan imay ilaa dhulkayga ka soo barakacay waxa muqtarabkii ama qofkii qurba jooga ah soo waajahaya oo raba inaynu ka wada hadalno war mujtamacan aan ku noolahay oo aan dhex imi oo qurbuu i keenay qurbanimadu i keentay seen ka yeela seen ula dhaqmaa nidaamkiisa see ula dhaqmaa waxa imanaysa qurba joogii arrimaha la rabo inuu isweydiiyo oo ka hadlo beledkaygii ka soo barakacay sababtu waxay doonto ha noqoto xageed degaayoo kale xageen degaa bani aadamku salka meel u dhigu u baahan yahay qof aan salka dhiginna tala ma keeni karo sidii ninkii fallaarta la yiri Soomaaliga midna gadaal bay kaga dhacday dabada midna kor ama garabka ama feedha kaas ay tii laga bixiyaa barumida salka horta iga bixiyo aan salka dhigay ma fariisan karaa maxamed kale bal horta midda fallaarta dabada iga jirta la iga bixiyo taas aan qumaati u fariisto marka xagee baa ku degaan xagee baa ku hooy ah ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka guryahooda ay degan yihiin wuxuu ka dhigay meel ay ku xasilaan wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan meel degtaan meel ku nasataan meel ku xasishaan si aad noloshii adduunka wax uga qabataan nicmooyinka ilaahay bay ka mid tahay waad u cibaadaysataan marka qofku wuxuu u baahan yahay sakan buu u baahan yahay sakan deganaan buu u baahan yahay waa sunna ilaahay subhanahu wa ta'ala marka xaquu degi xaquu joogi waxa kale to imanaysa qurba joogi inaan isweydiino maxay yihiin qadiyadahanu maxay tahay qadaayaga inoo muhiimsan oo ina mashquuliya oo aynu ka wada hadalno oo inoo ah priorities waxa ay dhahaan afka qalaad ama awlawiyaat afka carabiga lagu dhaho ama arrimuhu say u kala muhiimsan yihiin oo u kala horeeyaan Soomaalidu say jiri oo say u kala sareysaa loo kala qaadaa kullu wal qaadi maxaa inoo koow maxaa inoo laba maxaa inoo saddex maxaa inoo afar oo mudan inaynu ka hadalno oo isweydiino oo falanqayno maxay tahay qadaayaha ma waxaan ka hadlaa Japan iyo zalaasilka ka dhacaya miya koow ma waxa koow Congo iyo Ivory Coast dagaalada ka dhacaya miya koow anigoo jooga Norway ma awal bay tahay ma waxa awal oo koow dagaalka ka dhacaya Soomaaliya wala uu dalkayga yahay aan ka soo baxay iyo maanta waxa la isku haysto miya number 1 aniga haddaan ahay qofka soo qaxay oo meesha ka soo cararay oo soo tagay oo Norway qabowgeeda fadhiya isaga iyo ilmihiisi iyo xaaskiisi halka ku soo furay qadiyadaas ma koobay tahay inaan ka sheekay mase mid baa ka horeysa kuwa kala ka horeeya walow iyadu ay igu jirto liiska waa qadaayaha maxay yihiin qadiyadaha uu ka hadlaya qofka qurba jooga oo Soomaaliga maxay waa mas'ala mudan in la isweydiiyo ugu dambeyntii mustaqbalkiisu muxuu yahay xagga u socdaa muxuu sameeynaya maanta taqriiban dadka Soomaaliyeed 3 meelood meel qurbay joogaan
dadka qaarkiisna waxay gaarsiiyaan nus inay dibadda joogaan afrika Europa America Aasiya isku dar qaaradaha adduunka mumasaqas qadaayagan oo dhan marka waa kuwa u baahan haddaan mid walba si sariica marka wax ka yiraahdo ama sheekadeena aan ku salayo waa jalso xog warana oo aynu isu xog waramayno hadaynu nahay dadkii qurbaha joogay weeye jalsadan marka walaalayaal aan mid oo horeyso imaado raqam waaxid waxa ah horta oo aniga ay khuseeya qof qurba joog ah diintaydii asalkeedii see u dhowrtaa oo aanan u gaaloobin hada raqam waaxid maxaa dhacay haddaan diintii khasaaro khasira addunya wal-aakhira way adduunyo iyo aakhiraba waa khasaar macnaa marka diintiina maxay tahay diinta aan ka hadlaynaa waa xifdu diini calaa usuulihi diintii oo la dhowro la ilaaliyo calaa usuulihaa asalkeedii lagu dhowro asalkeedina maxaa xadiiska nabiga calayhi salaam baa beeniyay oo waadixiyay ee jibriil u weydiiyay nabiguna calayhi salaam uu yiri diintii wataas uu jibriil yimi oo idin barayo jibriil muxuu weydiiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbirni can al-islaam قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا إسلامك وكاس بير قال صدقت قال أخبرني عن الإيمان إيمانكم محوية قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره لحدا سنه وإيمانك الله يرهدن أساس كي تيرك إيمان كنت تقنعه انت هداد هيسو إيمانك واضح يسا صدقت بل وسيودي سنغنهي إحسانك ويديي أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك درجة سيسرو صعدي بويديي ما المسؤول عنها بأعلم من السائل وقت داعي سعيدنا كرنس أنا قلنا بنقرنا أدنا ما قرنيس علامة هذا يشك علامة هو حقشة كدب مركو نيكي تجي أيها النبي عليه الصلاة والسلام نكن ما قرنيسان waxay yiraahdeen maya wuxuu yiri waa jibriil wuxuuna u yimi diintiina inuu idin baro hada waa diin marka diintaas asalka ah in la ilaaliyo waa muhiimada noogu weyn qurba joog oo dhibaato aynu kala kulmayno hadaynu nahay dad qurba ku nool oo dhulkoodii iyo dadkii muslimka ka soo dhaxbaxay sabab kastaaba ha keento aniga asbaabi kama waa yimi waan joogaa marka raqam waaxid waxa ay ah diinta sidii loo xifdin lahaa marka waa inaan helaa masjidkii aan ku cibaadeysan lahaa waa inaan helaa salaadii sidaan u oogi lahaa bacda shahaadateyn salaadii ugu muhiimsan salaadii sidaan u oogi lahaa labada waalid salaadii say u oogi lahaayeen ilmaha ilaalintooda kama hadli karaan iyagu salaadii oogihayeen oo diintoodii shayga ugu muhiimsanaa aanu xafidnayn kama hadli karaan wax kale kama hadli karaan diintii marka asalkeedii inaan xifdiyo maraakistan inaynu dhisno masaajidan inaynu dhisno inaynu ku tukanno salaada inaynu ahamiyadeeda siino jamaaca ku wada tukanno oo soonkii salaadii zakadii islaamka arkaantiisa aynu soo u ilaalin xajkii iyo umradii sayru nidaamsan lahayn saynu soo habayn lahayn aynu ka fikirno arrinka kale waxa weeye usradii iyo qoyskii say ku xifdismayaan waxyaalaha ugu muhiimsan oo inna soo waajahaya ubadkii halkan inoogu dhashayna ku furan laba arrimood baa ugu weyn waynu isla ognahay
waxa kale oo dhan labada arrin bay ka farcamaan dhibaatooyinka kale oo dhasha meel ku qorta midda koowaad waxa weeye waxaan lagu magacaabo dhulkan galbeedka ama dhulalkan qurbaha ah entertainment waa tarfiih nolosha tarafka ah waxay keentay waxyaalo wakhtiga lagu dhumiyo oo la xiiseeyo maxaa ka mid ah TV-yadan iyo meediyadan keenaysa filimada waxyaalaha riwaayaadka heesaha maxaan ku sheegaa meelaha lagu qabto iyo tiyaatarada geemiska badan oo la soo saaray kartuuniska waxaasoo dhan waxay soo galeen entertainmentska soo galaan banooniga la ciyaarayo nawaadi kala duwan ilaa keyrkeed waxaasoo dhan waa majaalkaasu majaalka koowaad oo ciyaalkeennii inagala wareegaya dadkiina bal intii waaweyneed xataa halis gelinayo loo wareegayo waa raqam waaxid رقم 2 نمبرka labaad oo ku wajahan waxa weeye oo inagala tagaya generationska ama jiilalka soo kacay ama facyaalka soo kacaya waa tacliinta iyo iskuulada waaye subhanallah oo iskuulku wuxuu ahaa meesha aynu ciyaalka geyno dhulkeenni markaynu joogno qofkan wax baran inuu yahay qof dhintay waa sax weeye macnuhuna waa isku mid laakiin iskuulkii halkaa joogay markaad joogtay dhul muslim oo caruurtaadu caruur muslimiin ah ay wax la dhiganayaan oo dhaqankoodii iyo luqadoodii wax ku qaadanayaan oo diintoodii loo xifdinayo oo dadka la dhiganaya ay muslimiintoodii yihiin oo macallinka u dhigaya aad ku aaminayso inta badan sida qaalibka ah uu yahay macallin muslim oo wanaagsan oo adiga booskaagii waalidnimo jooga oo aynu oran jirnay qum lilmuallimi wa fihi tabjila kaada almuallimu an yakuna rasuula sida loo ixtiraamayo loo qadarinayo oo noqday ma aha meeshii waa ka bedelantahay xaaladdu waa ka bedelantahay gabdhahaagii yaryaraa oo hadda soo kacay wiilashaadii yaryaraa oo qurbaha aad ku dhashay oo hadda soo kacay qofka aad u dhiibayso oo tarbiyaynaya oo ay modelka u ah oo wax u dhigaya oo subaxdii u jarmaadayaan maaha qof kula diina maaha qof kula dhaqan maaha qof kula taariikh maaha qof kula hiyaasaad doonayso adigu inaad wax u tarbiyayso marka ma aduu ku tanaasulaya waxa uu ku shubaya mase wixiisi isaga normalka noloshiisa u ahayd buu haysta wadadaas la shaka qaadsiinaya taasuna waa khatarta labaad oo ilmahani markaas ay isbedelayaan hadhow kugu soo noqonayaan iyagoo dhaqankoodii bedelan yahay iyagoo luqadoodii bedelan tahay iyagoo qaabkay u hadlayaan bedelan yahay muddo kadibna waxaad noqonaysaan laba qolo oo aan isgaranayn waana sida waaqica ah laba qolo oo aan isgaranayn isku taariikh ahayn isku af ahayn laga yaabay marka dambena isku diin ahayn inaad noqotaan waliyaadu billah labadaas marka mushkilo oo ku wajahan midna waa iskuuladii midna waa meediyadii iyo entertainmentigii ayaa halis ku ah seen uga badbaadi karnaa marka seen uga leexan karnaa waxaan u baahannahay dhowr qodob si aan u survive garayno ama aan noloshan ula qabsanno ama cala alaqal aan u badbaadi karno waxaan u baahannahay arrimo dhowra awalan waxaanu u baahannahay inaynu helno marka usradaasu si u xifdinsanto tarfiiheennii ama entertainmentigeennii gaarka ahaa waxaynu u baahannahay tacliinteennii gaarka ahayd laga soo bilaabo KG-da ama kindergartenka ama maaqan halkan luqadan waxa lagu yiraahdo rawdada ilmaha markuu 2 sano 3 sano gaaro la geynayo
ilaa uu thanawiga ama high schoolka ka baxo waxaan u baahanahay tacliintiisa inaan ka fikiro seen u baraa hal qof ma tihiin 10 qof ma tihiin 100 qof ma tihiin 1000 qof ma tihiin ummad dhan oo qurba soo aadibati oo mujtamac kale ka weyn oo malaayiin ku soo dhacday waxaana waxyaalaha ilaahay subxaanahu wa ta'ala fadligiisa ah in mujtamacaadkan aynu u nimi intooda badan ayan kugu dhibaataynayn diintaadii bimacnaa ma tukanaysid aanay badnayn ama aadan arkideen salaadaada aad tukan karto xorriyad u haysato ilmahaaga aad wax bari karto haddaad u samaynayso entertainment aad u samayn karto taasu waxay siyaadinaysaa mas-uuliyaddii igu dhacaysay iyo xujadii igu oogmaysay ayay siyaadinaysaa maxaa dhacay meelaha waxaaba jirayba mararka qaarkood yimaada inaan lagu ogolayn salaada ilaa sirran inaad ku tukato maaha waadan muujinba karin salaad way ka dhici jirtay soo ruushka kama dhicin meelo kalena way ka dhici kartaa اتحاد السوفيتي Soviet Union muslimiintii ku dhex noolaa looma aqolan qofku meel salaad inuu ku tukan karo waayo waa ilhaad xurriyad diina ma jirto ma tukan karo marka dhulka hoostiisa ku tukan jireen muslimiintu underground masaajid haday soo underground hoostiisa ku samaysan jiro ma muuqan karo waxbarasho qur'aan iyo diin lama arki karo idan taas hadda waa ka roon tahay alxamdulillah salaadii waad tukan kartaa masaajidkii waad samaysan kartaa iskuulkii waad samaysan kartaa cunugaagii diintaadii baad bari kartaa intaas waxaa la yidhi waa fursad u haysata waa nicmo weyn alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin nicmo weyn waa iijaabi waa positive waxay ka fiican tahay meelaan waxba lagu ogolayn bay ka fiican tahay sax waxaan u baahannahay marka inaan ku fikirno masaajideenni inaanu leenahay masaajidda weynuba ku dadaalnay alxamdulilah inkasta oo tabartu iska yar tahay haddana waxbaynuba ka samaynay alxamdulilah waana waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala intan hadda aynu ku noolnahay ee sii daba wegwegle intaasu waxa ay ku sii dambaysaa waa masaajidda iyo maraakista lagu soo hiranayo salaadii lagu tukanayo la isku arkayo caruurtii la keenayo quraankii lagu baranayo wacdigii laga dhageysanayo kitaabadii laga akhrisanayo waaba inta aynu ku noolnahay xariga yar ee noo socda faleebadana suran ee aynu ku noolnahay iyadoo ah haday naga go'do finish noloshu waa naga go'aysaa waxaynu kala u baahannahay jaanibkii kale oo saan sheegay tacliintii ahaa rawdadii laga soo bilaabo ilaa high school ilaa jaamacad aynu ku fikirnaa iyadan labo haye waxaynu u baahannahay socialkii iyo guurkii dhallinyaradii arrimihii ijtimaaciga ahaa ee bulshada ahaa iyadana inaynu ka fikirno saddexda arrimood ugu horeeya oo prioritiska ah oo aan meel looga dhaqaaqo jirin ilaa la xalliyo hawl kalena aan far la saari karin lagana hadli karin xataa bal waxaan oran lahaa anu culimadu intay isu tagaan xataa fatwaha ka soo saaraan dadka qurba joogta ah saddexda mas'alo ilaa ay qolo walba iyo magaalo walba iyo gobol walba uu xalliyo oo meel saaro inan loo ogolaan lana karbaasho qofkii qadiyad kale banaanka ka hadla karbaashin lala dhaco maxaa dhacay muslim buu halaagayaa waana dhex joogaa wax kale uuna ka sheekaynaya waajibul waqti wax la yiraahdaa jira waqti walba waajib buu leeyahay salaada duhur markay joogto salaad casar warkeed ma jiro waana salaad ilaahay waajibiyey wey salaad duhur baa taagan salaad casar lagama hadlayo Norway baan joogaa Sweden baan joogaa Denmark baan joogaa kumayaal kun oo Soomaaliya baa jooga Soomaali ethnicisa oo dalalkaas soo galay ku dhaqmay integration baan ka baqaynaa already you are integrated kullaga baasaboorra wadataan kulligin mushaharooyin baa qaadataan
kulligin guryaad degantiin kulligin liis baa ku jirtaa kulligin numbers baad ku jirtaa kulligin muwaadiniin baad u xisaabsantihiin you are already integrated ka hadal marka xalkaagi kale wixii adiga aad u baahnayd ma ka hadash wixii lagaga baahnaa laga qaadayay marka ila qadaayagaas la xalliyo waa xaaraan in qadiyada kale laga hadlaba oo maxataa tii Soomaaliya hadday holcayso lagama hadlayo hadday gubato dukundaa ku noqoto kama hadlayo maanta maxaa dhacay tana horta ka horeysa ma haynaanay muhiim ahayn waa muhiim nacam laakiin aniga tana awlawiye ay dadkan gaaloobaya iyagoo laga hadlo maaha miya caruurta boqolaalka kun ah oo aan hal su'aal idin weydiinay hadda waxaan ku soo qaaday tacliintan imisa rawdo oo caruurta lagu hayo caruurta waynu dhalaynaa maalin walba ayaa ka furan Oslo oo Soomaalidu leedahay iyakan weydiinay reer Oslo 10 20 30 meel ilmaha yar lagu hayo oo 3 sano jiray aan iskuul gaarin oo gabar muslim ah iyo hooyo muslim ay joogto oo ay kula hadlayso si islaamnimo oo dhaqankiisa barayso oo diinta barayso oo Allah barayso hal xabana malihidin baleedeen waana sidaan soo ogaaday I know that inaydinaan hal xabana lahayn Greenlandna baarlamaanka Soomaaliya ka furan yes نعم هذه هي الحقيقة سو حقيقة تسمع هدينا سرنا قضايانا وجهد لهين ولا ليال وحين ومشي كوهنا بين نقنيسة منافقني من نقنيسة حرام وي والله الذي لا إله غيره حرام وي لا يجوز ضد عقل وتعليل وبارك فردية ومجتمع كذا شيء وكهذا لا فلسفين أيه 9,000 كيلومتر ميل جرتان وأنا وحبك قبنك وحنك أهين 9 متر قفوا جره وقالوا بينا وحبك قبنك قف كاسو من نوري هاي مع عقل قباء ممير قباء مسوى سحسية مسوى عقوبة سيئة مسوى إنكارية سينو رجل هل بالغا يستحسون مسألة مركا وحا كهر رئيسة وحا إيقو يابضان دور قفوض بان ويديو بالشدة كمدا كالي المهاجة إناد روضة أدقيسو محانكو شاقاي فرانو بوبليكا إيوه إناد روضة أصلا ميسان إسلاما محاور تاقن ما دولة إيدين ديدن ما سيستم كودن كإيدين ديدن قربنا وحي يقول جوابين انفورميشن كما هي عرورتنا قريو كو هيسو وادقتها لغوما اوغلا بس انت سون بغرانيا وليس هذا صحيحا ارن صحيحا ما سيستم كو اوغليه دولته way ku ogosh rawdayna furato caruurtaada haysato way ku ogosh systemki Norwegiga ahaa iyo farti iyo afki Norwegiga inaad barto taadana ugu dartana waa lagu ogoliyay bal Norway waxa ka sii siyaasan oo fursad ay haysataan lacag baaba lagu siinayaa dawladda kugu fangaraynaysa hooyadii ilmaheedii diin baraysa oo ku tarbiyeynaysa oo af Soomaali baraysa يا العقل laygu siinaya oo lacag baa lagu siinaa wali systemka wadanka u yaal way lamana bedeli karo kamid baataayada rule baa yaala meesha rule ka soo raacdo halka waxa iga soo baxay marka dalka waynu joognaa laakiin waxaynu nahay ka mathal al-himar yahmilu asfaran dalalka waa joognaa waxaan ka ognahayna malaha iskuul see loo furtaa
boqolkiiba 99 bay yaqaaneen seerowda loo sameeyaa boqolkiiba 99 maanta hadda istiftaa ku sameeyno ma yaqaaneen waa hooyooyin waa aabbayaal sistemka Norway muxuu ka dhigayaa qaanuunka wasaaradda waxbarashada ama xanaanada dadku maxay ka dhigaysaa kama yaqaaneen waxba oo muxuu ka shaqeeyaa qofkan xagee jira waa joogaha maqan weeye waxaan u baahanahay marka dalka aan joogno iyo dadka aan la noolnahay dal kastaba ha ahaadee sistemkiisa iyo sida loo nool yahay iyo qawaaniintiisa iyo waxa aan ka faa'iideysan karo privileges aan ka heli karo waa inaan ogaadaa waa inaad iyada internetka ka baartaa waa inaad buugaagta ka baartaa waa inaad dadka weydiisaa waa inaad information ka raadisaa ha ii raadinin qarac iyo qansax iyo qurac baa isku dagaalamay meel heblaaya ha ii raadin maanta oo dhan oo internetka igu jirin waxaas ii raadin kuma tarayso oo wax kuma tarin oo wax kuma horumarin oo meel kuma geyn oo cunug iskuulkaaga ma saareen oo carruurtaadu waa dayacantahay internetkaad galaysaa waxaad fiirinaysaa on maxaa ka dhacay qansax iyo qurac maanta xaggee marayaan wax kalena ma taqaanid ka fiirso Soomaalidu internetka dadka ugu badan oo adeegsada waaye laakiin say u badan yihiin waxay ka fiiriyaan informationka bas iyo qabyaalada iyo fadhi ku dirarka Soomaaliya intaas ka fiiriyaan inta marka walaalayaal wadankiina waa joogtaa waxna kama taqaanid sa uga faa'iideysatana ma taqaanid waxaan ogahay oo aniga oo aan deganayn wadankan hadda aan ogahay inay tahay very simple aad wax u sahlan imaarad walba oo aad degan tihiin rawda inaad ka samaysaan carruurtiina rawda atfaal laga sameeyo waa guri walba koox walba oo reer ah oo building degan inay samaysan karaan rawda carruurtooda dadkii aqoonta u lahaa shuruuda u lahaa bartay annagay nagu jiraan mujtamaceennay ku jiraan qolaan weydiiyey waxay yidhahdeen bildinka iyaga ugu yaraan 2 gabdhooda ku jirta oo baratay arrinka jaamacada uga soo baxda طيب هي u shaqaynaysaa meel kale u shaqaynaysaa publica waxaan u baahnay marka rawdadii kaas wuxuu noo soo gudbinayaa iskuulki primary dad baa ku fakira aan ugu fakirin caruur islaam iyo dhowr iyo dhaqan iyo luqo iyo af iyo diin dhowre ugu fakira kaliya lacag inaad ka hesho ma furtay oo magaalada marka galabtigeeda waxaan soo ogaaday nin shiica ah inuu furtay oo dad badan hadda shiicadaas iskuulkii ay geystaan baarks iyo islaamka ka carfinaya xoogaa meeshaas waa shiica 20,000 oo Soomaaliya oo Oslo deganna hal meel bay furan kari waayeen maaha inaanay awoodi karin laakiin uma jeedaan prioritieskii ka lunsan fahamkiiba ka lunsan xaggaas u jeedaa ma u jeedo inta hoostiisa lugiisa hoostiisa marka waxaan u baahanahay qadaayaageena inaan ihtimaam siino walaalayaal waxaan leeyahay iska dhaaf rawda wallaahi alladhi la ilaaha ghayru sistemkina waa idin ogol yahay jaamacadeen furan karnaa halkan dakaatira idin fadhida dakaatiradii jaamica islaamiya carruurteena ay doonayaan inay abalay garayaan oo maalin walba raadinayaan dhalinyaradu inay bartaan ay rabaan halkaanaynu ka furi karnaa dakaatiradina waa idin joogtaa ugu yaraan 4-5 baa garanaya Norway kaliya joogta Dr. Ali ugu horeeyo oo dakaatira oo shariica islaamiga ka soo wada baxay oo academics ah maxaa dhacay u furi waan kulliyada daraasada islaamiga waxaan u diidan intaasaan nahay bashara oo aan ugu xiri weyna Madiina ugu xiri weyna waa awoodi karna waa yeeli karna oo sidaada iyada si gaar ah inay academically u soo saarto nacam waa yeeli karna hadda tiraadaan Dr. Ali maanta noo kaalay jaamacad baan rabnaa inaan furno isaga iyo dakaatirada kale oo jooga oo Soomaalida ah way idin furayaan systemka dhan bay idin dejinayaan maxaa diidan lianna uma soo jeedo waxaan ka hadlayaa qadaayaan kale aan ku mashquulsanahay awlawiyaadkana marka inaan qadaayagana ka hadalnaa walaalayaal
qofka qurba joogta iyo dadka qurba joogta ah maanta waxa khusay qadiyadahooda dad baa diintii ka baxaya caruurteeni farquma hayn waxaan kale u baahanahay qadayaga muhiimka ah oo arrimahan inoo suurta gelinaya waxa weeye istiqraar iyo sakan in la helo maana meesha aad degan tahay akhi meesha aad joogto ka muuqo ama Soomaalidu xitaa meel ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa meel baad degan tahay oo Ilaahay ku keenay systemkeedii baad fahamtay inkastoo saan sheegay fahamku inagu yaryahay maxaa yeelay waxa ma akhrino mujtamac oralaan nahay bulshada wax kama naqaano badan dhowr qof baa laynaga heli karaa oo fahamsan dalkan iyo sidoo u socdo iyo systemyada u socdo يعني marka waxa laynooga baahan yahay deganaan iyo istiqraar baa laynooga baahan waxyaalaha qofka dadka qurbaha dhibaatada ugu weyn oo ku kicinaysa waxa weeye fadhi la'aanta iyo sal la'aanta fadhi la'aanta iyo sal la'aantuna waxay keentaa inaan waxba horumar la sameyn haba yaraatay horumar lama sameyn karo marka halka ka guur halka u guur halka ka guur halka u guur halka ka guur halka u guur labadii sano saddexdii sanaba meel buu degan yahay qofkaas kaas progress ma sameyn karo waxa kan waa isku mid shalay qof baa lahaa Sheekh Ahmed Daahir miyo aha mase qof kale waa isku mid Yurub adu kale Denmark ka guuray Ingiriis ka guuray Holland ka guuray xaggan u sii guuray waa wax isku mid waa isku wada mid wax weyn oo farqiyaad uma dhaxayaan wax yar yar u dhaxaysan laakiin meesha adigu aad joogto sideedaba qofka muslimka ah waxa laga rabaa muwaajahatu tahaddiyat challengeska inuu ka hortago ma inuu ka cararo challengeska hadaad ka cararto kuwa kala ka hor imaanaya adduunka dhan waa challenges ليس هناك عالم بدون تحديات أدون أن لهين عقبات إيه مشكلات إيه challenges إيه تحديات مجره تاسوا جنة واي ما ها الدنيا ده دعوة عن عقبات إيه دباترهم بانجرين دين عن لهين عدو لدق الله بانجرين الدنك إلهي سبحانه وتعالى وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا وابصنا إلهي diintan ba shaqeyneen oo nabiga shaqeyneen oo rasuulka shaqeyneen oo daaciga shaqeyneen haddaan cadow loo yeelin ka soo horjeedo oo iska dhiciyo oo la dagaalamo oo ka gudbo oo ka horto haddaanu jiro ma jirtaba nolosha saa ku dhisan siraac xayaahu marka adiga xalada waa guuri 10 sano wuxuu deganaa Denmark 10 sano wuxuu deganaa Norway maalin dambu reerkii oo dhan caynka hoosta ka gelinaya xagee u socota meel kale oo ka fiican baa la sheegay halka naq ka dhacay 10 sano cusub uu bilaabaya jidkan maxaa la yiraahdaa jid hebel xaafadan maxaa la yiraahdaa xaafad hebel 10 sano cusub uu bilaabaya af ingiriis 10 sano hadda markuu joogo meel kale oo u booday 10 sano cusub hadana bilaabaya هذا ما يمشي challenges ka ku sabira ka hortag waxa laga yaabaa in dad badan ka duruuf badan ka fiicanta waxa laga yaabaa meel badan oo socoto inaad ka duruuf fiicanta qofka muslimka sidiisaba maaha qof inhizaami ah maaha qof yani dib u guranayo retreat sameynaya zaxfiga qofka carrama sida dagaalka loo yiri ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة أيان بنع والبن nolosha lagu ogolayna dib u gurato oo ka cararto lagu ogol nolosha waa inaad waajahdaa xal keenta xulul ina keento waay marka inaynu waxaynu isku dayaynaa inaynu wax tarqiicno toltolno yani thoobka tarqiic waxay dhaha carabtu yani waa la kakabaya kakab ma soconay xal jidriyaal rabaa in la keeno waxaynu samaynaynay 20 sano soo dhaaftay hadda kakab ma soconay kakab ma soconay waxa la rabaa firm ah oo degan oo sax inaan sameeyno oo ah muassasaad inaan sameeyno noloshan waa nimi inaan waajahno masaajideeda inaan yeelo iskuuladeeda inaan yeelo hoolalkeeda inaan yeelo khayamaadkeena dhalinyarada aan sameyn lahayn inaan yeelo inaan sameeyno aad baa loogu baahan waxa kale oo muhiim ah oo xaluusheena kamid ah oo qadaayageena u horeeya kamid ah generationka cusub in Janiskiisa la siiyo isagana la toojiyo xoog la saaro ana waxay la tahay 20 sano in shirarkan wadnaa shirkan waa kii 9aad kan Sweden waa kii 20aad inta waxaan ka hadlaynay odayaashan halka fadhiya iyo islaamahan Soomaaliya ka yimid shirkadaas waa dhamaatay finish
generation cusub oo mushkilooyinkiisa wataba soo baxay gabdho iyo wiilal waa inaan fahamnaa dadkeenna waaweyn waa inaan qadiyada fahamnaa marka laba qariyadu waa u baahannahay waxaan u baahannahay hadalkeenna iyo muxaadaraadkeenna iyo nashaadkeenna activitieska maraakisteenna boqolkiiba 80 inay ku wajahan tahay dadkii aynu dhulkaan keennay oo ku dhalnay oo ku koray oo ku baxbaxsan haddii kale mujtamacaad kale aadayaan jid bay furanayaan nacam jid bay furanayaan maasaa muujoogis waday furanayaan muslim iyo gaal waxay helaan waana kaa tegayaan ficlanna waa dhacaysaa oo maanta dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo ku kortay qurbaha ama Norway ama Sweden ama halka la aniga wala fulaan wala callaan wala geedi wala farax wala adiga oo aabihiisa wala adiga oo hooyadiisa lama hadli kartaan mana fahmi kartaan waxna meelna lama wada gashaan luqad ku wada hadashaan ma wada haysataan هذا هو الواقع this is the واقع taasumiyaan inooga baahnayn maskaxdeena xoolo wax ka bedelno marka fikirka inaan wax ka bedelno miyaan inooga baahnayn maraakisteenu inay maskaxdeeda iyo laftigeeda wax ka bedesho miyaan u baahnayn wadaadaha jooga oo iyaguna ka shaqeynaya oo dacwada ka shaqeynaya jazaahum Allahu khayran soo kifaaxay oo soo dadaalay ila 19 waxaan leenahay kasara Allah shakara Allah sa'yakum laakiin caalamku waa isbedelaya luqadii aad ku hadli jirteen midaan hayna loo baahan yahay qaabka wax u maamuli jirteen midaan hayna loo baahan yahay fikir cusub loo baahan yahay laba dhinacba marka arrinkaas uu leeyahay laba waji uu leeyahay wajiga koowaad waxa weeye nashaataadka iyo activitieska ka baxaya waa iska kooban yihiin hadda laakiin activities badan baa loo baahan yahay oo centerskana ka baxaya masaajidadana ka baxaya waa inay focus garayaan oo ku jeestaan 80% dhalinyarada iyo daayar soo kacaysa iyo carruurta hadda dhalanaysa iyo kuwa soo kacayo teenagerska iyo kuwa jaamacadaha gaaray intaas dadka generation kaas dhulkan degan dhulka lahayn waa inay focus garayaan dhinaca labaad wajiga labaad waxa weeye iyaga laftigooda waa in laga faa'iideeyaa chance la siiyaa ilaa hadda ragga iyaga annaga odayaasha ahaa oo 20 sano soo taagnaa yaa sida xukaamta carabta wali iyaguna meelay ku fadhiya oo raastayst mar rabaan inay ka dhaqaaqaan ninkii dhalinyarada u soo dhawaadana hangol baa la gelin xagga lagu tuura xalaya soo dhawaad that's not going to work inaan waxa weeye annaguna aanu odayaal ahaan aan ogolaano war dhalinyaradan soo kacday dalalkan luqadooda taqaan fahamtay sistemyadooda fahmi karta hawlaha nidaamin karta maraakistan idaareyn karta iyaga annaga bari waa tagaynaa iyaga inaan u sharaxan iyaga dhulkan ku dhash iyaga dhulkan yaqaan iyaga hadda jooga iyaga sii joogi doona laga yaabaa in badan mujtamacaadka kale sii joogi doona iyaga la raba inay hogaamiyaan iyaga waa inaan leaders ka dhignaa idaarada waa inaan iyaga u deynaa managementiska intiisa u badan waa inaan iyaga siinaa annaguna taladii iyo maskaxdii iyo khibradii waa inaan ku biirinaa iyaguna firfircoonidii iyo fahamkii iyo luqadii iyo idaaradii iyo managementigii waa inaan ummad saa u kala faa'iidaysanayna inaan noqonnaa laakiin ummado sida hadda qadaafi uu leeyahay imaa inaan baabi'iyo وإما إننا إيجاد ضمبين ده هذا نسق عقلية ده صدقنا نقولنا وحتى مراكز تاني إيو إدارات كاني مؤسسات كاني إيو مدارس تاني وحي إمامش ودباطه وين مركو حلا يجيلك عصوبنا جانس كيسا هلا سيو حربنا إننا أرجناه جيلك عصوب إنه هؤلاء لوريو جاليات ككلو ولا لهنا إننا لا تعاون ويسفهمنه أرنكاس أرن هذا الشراء معها إنك صومالي أهان واسك قوقوانا واسك حرحرنا واسك تاجنا دعوة الله ينجربها دين بالله ينجربها منهج كان ونكسينا قد بنا الله ينجربها لقوين كلا إننا لضدك ولا لا تلاقحنا لجربها مسلمين بدن بينهم ماشان كل جوجنا تد ولا أهل السنة هبات جوجا ورئيسك ما هينه وحسلامات دجانه مؤتمرات كسلامات دجانه لقوينكم هو ذا هذلنا محديدي إن عربي كو هذلنا إن شركة إن عربي لجو هذلنا إن ماركتة في صومالي لجو هذلنا إن أف إنجليزي لجو هذلنا إن أف نرويجي لجو الله إسلامكم وحصلنا مسلم كدحية وقديس الرسمي جاينا وعربي أف صومالي إيه أف إنجليزي إيه أف باكستاننا ويكون هذا الكران مركا تلاقح هي خبرات بدن بالك فائدة سنية بدن بالنا سهري وينجا خبرات بديهين وين كفائدة سن إيه وحنا نجا هينه وين نجا فائدة استان وين نجا فائدة استان وحنوبا هناي
dadka wadanka degan dacwadii loo wajihi lahaa waxba kama hayno iyada haslan ba waxba kama hayno haslan ba waxba kama haynaba islaamkuna meeshan inuu dego oo aynu raad kaga tagno wuxuu u baahan yahay dadkii isaga u dhashay dal walba in laga sameeyo dad muslimiin in laga sameeyo islaamku saasuu dhulalka ku degaa miisaanka dhulka aynu ku yeelannay ama raadka aynu ku yeelannana waxa lagu qiyaasi karaa inta aynu dadka ku beerno islaam ah oo isaga ah oo Norwegian oo Swedish oo Danish oo Ingiriis oo qeyrkiis oo Mareykan oo qeyrkiis ah aynu ku beerno taasna maxay qorshe ugu talagalnay ma garanayno isma weydiino waana muhiimaadkeena ugu weyn oo aynu meeshan u joogno marka iyadana kama hadalno suuradeena islaamka maraakisteena suurad xumaalin walba joornaalada waxa lagu soo qoray islaamku waa saas waa terroristayaal waa kada iyo kada waa kada baxalkay waa waxa maraakisteenu lama hadle taqaan afkay kula hadli lahaayeen xataa ma yaqaanin madaaristeenu afkay kula hadli lahaayeen xataa ma yaqaanin joornaalada iyo dhulkan meediyada sida loola tacaamulo qaabka loola dhiil garayo ma yaqaanin xataa public relations inay jirto waxa laga yaabaa in badan inaanay garanayn oo inaga mid ah dadkeena waayeelka ah waxa jira kambaniyo la ijaarto looyaro la ijaarto oo iyagu ku noqonaya muhaami oo aan juuq lagu oran karin oo joornaal afkaas uu yanku soo marin kareen hadii aadan hadlin baajir dhulkan westiga qaabka loogu nooli waaynu fahmeen waa ku nool aan garanayna seen u noolaano arrimahaas waxyaalaha noo diidan baan marka wax yar idinka tilmaamay ugu dambeynteeda waxa weeye raqamka koowaad oo noo diidan waxyaalahan inaan sameeyno ama fahamno horta waa deganaan la'aasha waa raqam waaxid ya Abdullah baan lana kaale Abdullah waa qof Ilaahay abdi adoon Ilaahay way ma qof khaas kaale haye hawsha nooqa waaba socdaa Britain Ingiriiska aan socdaa haye warkaale halkan iskuul baan rabnaa inaan ka furno meeshaan haye asbuucan aan idin la joogaa asbuuca dambe waxaan u guurayaa Denmark iyo Holland waa ka adam al-istiqraar waxaan aniga idin sheegayaa sheekada sheeko badan oo isku dhaadhicinayno inay tahay dhulkan sideedaba dadka saan sheegnay qurbaha lagu faafiyo la tamsiiqiyo oo aayada Ilaahay ay ku dhacdo qalla inay ku soo noqdaan dhulkii asalka ahaa oo aad bay u yartay dad kala ku abuurmaya meeshaas laakiin dadkii hore wax yar ba ka soo noqonay haday ka soo noqoto nisba 20% 15% 20% haday ka soo noqoto waa wax weyn inta kala ma soo noqonaysa sida qaalibka u dhacdo waa dhici kartaa inaan ka duwanaano 90% noqon taasna anigu ma baragdhigti karanahay ma garan karo laakiin ma filayo sida taariikhdu ay tahay marka haday arinku saayahay war meesha aad joogto wax ka qabo intaad joogto masaajidkii ka samay iskuulkii ka samay jaamacadii ka samay caruurta roodooda ka samay dhalinyaradii iyo isku hagaaji guurkii hagaaji nidaamkii deji shaqadii deji bangiyadii deji insuransigii deji wax walba oo mujtamaca muslimka u baahna waa inaynu ka samaysanaa halkan ummad yar oo muslim khalaasada kalaamtaas ma samayn karnaa ha wax badan baa inooga suurtoobi kara hadeenu ragna isu keeno talana isu keeno ilaahayna u tala saaran wax badan baa inooga suurtoobi kara maxay naga kaalmeynayaan sistamyada wadamada la joogo in badan bay ka kaalmeynayaan oo ku ogol yihiin ba oo adduunku u keenay maanta laakiin annaga waxaan noo keenaya inayna waxa ka faa'iideysan walaalaheena kale to muslimiinta ay khibraadkoodu naga horeeyeen aynaan ka faa'iideysan waxa keenaya caadamul istiqraar inaynan badeganayn arrinka labaad oo keenaya Soomaali ahaan inaynan waxaan ka faa'iideysan waa khilaafku wuxuu ahaa cuquubo laynagu soo qaaday oo laynagu ciqaabay oo dalkeenni ku soo burburinay dalkeenni taas ku soo burburin khilaafku soo iyo furqa wayna ku soo burburinay oo nabadeenni ku weynay nabadgelyadeeni ku weynay ilaa haddana kula anahay istiqraarkeenni iyo dalkeenni nicmadii ku cuni weynay ilaa haddana aynu noogu soo cadahay tii laftigeedii baynu la nimi qurbihii oo la joognaa arrinkaas inaan weli laga waantoobin waa arrin dhib badan waa arrin aad u dhib badan ayaan daraa dhibaatooyinka markana haysta bay ka mid maraakiistii khilaaf iskuuladii khilaaf communitiyadii khilaaf odayaashii khilaaf habrihii khilaaf caruurtii khilaaf meel walba khilaafkii u galay marka
arrimaha ugu waaweyn u baahannahay inaynu ka xalino oo haddaynan khilaafkaas wada dhammayn karin wardan baa ayna hayso oo isku khasbannahay bal waxyaalaha aynu isku waafaqsannahay kaliya aan ka wada shaqayn qof walbaana wixiisa kala gaar ah u noqdo xataa waa wax rag ku heshiiyo arrinkaasna wuxuu u baahan yahay muwaajaho si aynu wax u qabsan karno arrinka saddexaad oo keenaya inaynaan waxba qabsan waxa weeye waa reer baadiyanimada راليغا هذا غير بادي نمد عيب معها عربت مركز أعرابي هذا رجل أعرابي قال أعرابي وجاء أعرابي إنك لكن سومالي ذلك ترى غير بادي وقول الدين الله غير بادي عي معها وأن باديها كنا ولا باديها دجنا جيلي صدقن شري حوري صدقن شري دولكي صدقن شري عادات في عم بوليه هاي دقم في عم بوليه وحياله بدن وناكسن بوليه معناه هذا كليه وحويه مجالس سيد الله قلنا ولا هذا ما يقان تكليه وعفته سو انت اسمع ها انكم marka waxaynu ahl badaawa balad sida loogu noolaado ma naqaan هذه المشكلة مشكلة هايستين تاسو وحن لنا قانون كباديها أيان ربنا أوصلنا قدبان قانون كباديها أيان ربنا جوهانسبرغ إنا قدبان قانون كباديها أيان ربنا لندن إنا قدقنا ها رير هبل يرير قنصح يرير قرع هاي وهي هذه مساجد يا رسمينا أفر رير باصوفر يسنة رير قرع يرير قنصح يرير قرع يرير قرف هاي وهي هذه الله يراهو كوب كان بيها بالا قيمنا يا ولا قادنا يا رير صحيح رير قرعي رير قرف إمسي ليه بل هاي قاب كاس وحروقه وريا وحا كي يقان والبيها يا هوين يقان وريا نظامي يقان بمقالة كسعوطة مقالة ساسا كسعوطة مقالة كما نقمو ورير صحيح ورير قرع وحوما يقان اسكا كان ماشي تير ماشي سوتاي ها أنا رير قان صاحبه ماركتي بانا وحسو سام وحوية يا يقان هوشن بمقالة لقا نقمها بروفيشنال يا أوله بالغا نقمها سيفيغاغي اوي بالغا دقما مغالده ويرز يور سيفي شقاده انا ربطا سوما ها ما هو سيفيغاغي ما تقان امس لانجوج با كو هداشا ما شهادوين هيستا خبرت شقاده امس سو مرت مغالده ساسا لغا دقما waxa kale oo laga dhaqmaa ma taqaano magaaladu qabiil iyo hebel iyo magaalooyinku ma yaqaaneen magaalooyinku waxay yaqaaneen masaalix mushtarak ah ha oo gaalkan in qansaxa waxba naga dhaxeeyo maslaxa meesha xaafad baan wada degana gaalkan in qansaxa wada hadlayna oo wada sheekaysanayna maanta ha waxa ka wada hadlaysa xaafad baan wada degana dhaqaale iska soo kaaya galay hawl baa iska soo kaaya gashay ha magaalada masaalix baa laga dhaqmaa ha waxa laga yaabaa inaad la dhaqanto maanta oo dhan qof Soomaali ah la dhaqmine قال هندية أما قال ما ركتي عضانة أما قال كله التي جاريسين يسول بيع مشتريسو ما قالوا قاب كسالة قدعم ما حدا عيب أرباح هذا دي بحقق شيء ربحي فائدة دي ما ماشان كاجا شيء شقة هذه ما ماشان كشيء وشقة حلالة بيع مشتروي ها ولا كله بدلني مركا عالم المدن من نقانو أنه وحرمنا نظام كي قبيلة إن أنكو ضبط نظام كي بادية إن أنكو ضبط مقالة سلوا إنه ولا من نقان مقالة حبها أنت الدجنان وحبها أنت مصالح اللي جو فكروا وحبها أنت هاي علمي يتقان شقاول بين اللي جو قبط وفك شقلا سيقانا شقلا سوق قبطها وفك شقلا أقون محاول يمشي حكم لها مقالن كرو لو مدي إسلام كان مبدئي سو أساس إسلام كان مبدئي أساس يعني وأساس مركا ولا ليال waxaan u baahanahay ku soo gabagabeynaya anagu ninkii tahriibka soo maray oo dhibaatada soo maray oo Afrika ka soo socdaaday oo badaha soo jeexay oo inta soo dhibah markuu soo maray Yurub bartamaheeda yimi oo caruur ku dhalay oo reer ku sameeyay oo haddana aan wali ka fikirayn war waxa kan aad meeshan uga xadan aad dhigtay iyo noloshan aad timiya ku haysata sidee ula dhaqantaa arrinkaas ayaan darroway waxaan leeyahay marka nolosheena dadkeena qurbaha inaan maskaxdeena wax ka bedelnay u baahannahay waxyaalaha qadaayaadka aynu muhiimadda siinayno inaynu wax ka bedelnayno u baahannahay qaabka aynu wadamada u jeeyno joogno ula dhaqmayno inaan wax ka bedelno oo fahamnayno u
baahannahay qaabkeenu shaqooyinkeena u maamulayno inaynu wax ka bedelnayno u baahannahay taas baynu ku survive garan karnaa survive yani nolosheena baaqi ku noqon kartaa ummadihii hore oo dibadaha baaqiga ku noqdayna qurbaha muslimka ah ee qurbaha ku noqday sida eeshiyaanka waxaan aragnay waxyaalahay ku guuleysteen taasay ahayd haddii taas la raacin wadadaas iyo khibradaas waxaan ka baqayaa inay noqoto sheeko laga sheekeeyo nasal allah tabaaraka wa ta'ala yuwaffiqana wa iyyakum ila kulli khayr sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك شيخنا شيخ محمد إدريس إلهي ميزانك حسناتك أوساره أنت أنا لقب عنكار ودي أقدم مساعدك التوفيق وعلى ذلك